ha ururka SOS oo ka howlgala guud ahaan bagayiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ayaa waxa ay deeqa soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah deegaanadii ay saameysay duufaantii Sagar 1 ee ku dhufatay 19kii May 2018kii xeebaha gobolka Awdal. Daba deeqahan kala duwan oo iskugu jira weerasha wax lagu karsado iyo kuwa biyaha lagu kaydsado furaashyo iyo dharka ciidda ayaa waxa la soo gaarsiiyey deegaanada Beyogaraaca Gargaara Bari iyo tuulada Hulka oo dhammaantoodba ka tirsan degmada lagu haya ee gobolka Awdal. Deeqdan ayaa waxaa siday oo dadkani soo gaarsiiyey siyaasi saraakiil uu hoggaaminayo gudoomiyaha ururka SOS Ismaan Cali Duule iyo gudoomiye ku xigeenka ururkaasi Aashe Jaamac Xaj. Waxaana sidoo kale ku wehelinayay oo la socday duqa degmada Lukaya Cabdillaahi Cali Sheekh Nuur Juxood. Waxaana iyagu oo hadalka iska daba qaatay ugu horreyn ba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka SOS Ismaan Cali Duule iyo gudoomiye ku xigeenka ururkaasi Aashe Jaamac Xaj. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim allahu salla calaa maxamed wacala ali sayidina maxamed. Aniga Ismaan Cali Duule oo aan gudoomiyaha ururka SOS Hiiraan aniga iyo guddidaydii oo gudoomiye ku-xigeenkii nala socota Aasha Jaamac Xaj iyo guddidii kale ee fulinta waxaan maanta joognaa magaalada Qaraaca. Magaalada Qaraaca waa magaalooyinkii ay ku dhacday duufaantii Sagal ee soo barakacay oo halkii ay yaalleen halkaa hoose markii hore meel naga fog 8 kilometer inoo jirta waa dadkii ay ku dhacday masiibooyinku ku dhaceen maaragtay duufaantii iyo daadadkii dadkaasoo markaa aanan maaragtay aanan ceelle u qodnayn maarat cawsna aynan u qodnayn aynan maaragtay halkaas oo bilaa biyaha oo bilaa maaragtay lasoo dhigay annaka ururka SOS waxaan ka damqannay walaalahaas markaasi dhibaatadaasi halkaa kusoo gaadhay. Waxaan maanta soo gaarsiinay deeq ay ka kooban dharkii ciyaalka beryihi wax lagu karsanayey reservoiradii biyaha lagu shubayey iyo furaashyo iyo agab kale oo fara badan oo ay ku jiraan cawiyaal iyo wixii lagu seexanayey ayaan soo gaarsiinay maanta. Arrintaasina waxay ka turjumaysaa walaalnimada, isku naxariisiga, isku damqashada annagoo ah dadkii deegaankan u dhashay oo ah dhalinyartii deegaanka. Waxaan ka damqannay dhibaatada dadkayga soo gaadhay sidaa laajigeed waxaan soo gaarsiinay deeqdaasi. Waxaana lagu baaqaynaa cid kasta oo muxsina oo wax la baxaysa inay dadkaasi iyo soo gargaaraan oo kasoo barakacay meeshoodii oo wax ceelal biyo jirin khaas ahaan dadka in biyo loo qodo ceel loo qodo oo imakaa u dhaaminaysa iskarogada hortooda taallo. Marka aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa oqaasha aan ku wareejinayno maaragtay alaabtan walan meesha gargaara markay la baxday gargaara maxay kula baxday gargaara waxay kula baxday nasiibkeeda dadkii asalka ahaa la garanaya nin walba uu garanaya wixii gargaaro garanay sheekhii ilaahay u naxariisto karaamo garaca ee ina dhalay iyo waxaa lagi saa u faqfaqay saa u faqfaqay soo meel waxay ahayd meel lagu sii dhaco xoolo ku sii dhacaan kolkay ay ka yimaadiin badda ay maxay ayna biyaha u aroorayaan biil oo man iyo guul oo kan iyo meeshaasi ahaan jirtaa lihi marka dadkii asalka ahaa yaa faqfaqay markuu saa u faqfaqay iyuu biyo ilaahay ka soo dahay waa shaksi qura weeyaan shaksi qure karaamad buu lahaa iisaan buu ahaa ilaahay baa karaamadeeyey ilaahay baa daacad ka dhigay marka maxaa bedelay iminkana maxaa bedelay annagu markaa dhulka kala joogno gargaara waxaabay samaysay waxaabay gargaara samaysay baa la yidhaah marka anigu ma sheega waa lasoo sheegay waxa laynigu soo deeqay dadka walaalihii marka deeqda wixii nu soo gaadha waa ina horta awalan bismillah la yidhaah horta awalan waa in layska daayo aniga aniga un qof inuu isagoo wax qaata weeye maaha waa xaaraa sidaas ilaahay ma sheegi haddaad wax dhoobto ood wax qaaddo waa kugu xaaraan. Dhanka kale duqa degmada Lukaya oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalkiisi ka mid ahaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan mahad celinaynaa marka hore ilaahay oo magashani nagu sugay inagu caafimaad qabna. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa ururka SOS Rural oo runtii ah ururka ugu firfircoon markaay noqoto gurmadada haddii ay abaarihii hore ahayd iyo haddii ay tan duufaanta maanta ay tahay. Runtii dee aan ognahayna in ururkaasi uu yahay urur dhallinyartii deegaankani kasoo jeeda ee jaaliyadda Jabuuti ahayd dee iskuna xilqaamay inay dadkooga maanta wixii ay tari karaan maadaama dhibaatooyin ay jiraan inay soo gaarsiiyaan. Ururkana waxaan leenahay ilaahay ka dhiga urur barakaysan mid ballaadha oo wax badan oo intaa imika soo qabta in ka badanna qabta Allah inooga dhigo.
ماشاني ان هول كنا رنتي وقابه ان مرنك حاجة دولة سياساتان وقاين قالين قابه هاسنا لباتذي سياسات لنا دولة وحا ان كراب باعي وحيا به حيانا اساسي قاهارا انك عروض تالكا تشوكتا مالا وحكو برطانا لكم كما تالو وحا معالي نمو تشوكو ان مال عاف مال هواي راتين مال واحد دوو لك يعني مجرتو ان بيه مال هوا عيلال تدوى متر لا سغال متر ان ايه قعمه وقوطان ان ايدكا تاقيري وابكا الكا كدسان وحا هندسان ان اي مدرسة اي كفران رمتي انتي تالكو غهيد ايه وقوا وابكا دساي ايه ومعالن كي هين اقاليك كوب حيان هينين لكن عروتي حيان عروتنا دوا دنكا حق باي كلها هاي انتينا وحاوذي كريسان حق باي كلها مركا كورها وحالا يا عفنتانا الله اسكحي صاروحي لغا اوذي كريو هدي لهاي راها بطاسنا اللي حيا قوبود بيكو تاقن تهالكا نوكلية ماه وايو هاي اوذي ودنكا حكا قبان انو قلبو حلا يا قوب تاسوي حلان تاي انو تاقي مايو ista kale bulshadii kala duwanay ee la soo gaarsiiyay deeqdaasi oo yagna ka mahad celiyay ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa 8 kilometir ayaan ka soo guuray halkii aan naalay wadufaanta darteed ayaa intaan uga soo guuray in muddo aan halkan ayaan ku suganahay gurmad kulba wax loo yimaadana waan qabnaa biyahana booyad baa waxa loo dhaamisa iska rogada ay markan hortaagan taa ugu daran in horta cabashadeeda aad hore uga bixinay maantana ka bixinay horta waa gurmadka biyaha walaalaha kale ee imka la soo booqday ee wixii aanba walaalo u soo dhigeen aanba iyo kubaa bar ku leeyihiin noo keenayna alxamdulillaah waa ka gudoonay waan uga mahad celinaynaa waliba gudoonay waxa loo keeteen hadalka booyadiisa gudoomiyihii liba soo yiri ee alaab tayale oo wax ku filan ayaad keeteen waa liba gudoon marka hore waxaan nahay tuulada hulka oo kamida degmada luqaya waxa maanta ilaahay baa mahalle marka hore marka xiga maanta waxa nagu yimiday urur ka kooban SOS oo gudoomiyihii degmada luqaya uu la socdo marka hore ilaahay baa mahalle iyaguna waxay noo sideen cadab sida gogol firaashiyo iyo weelashii waan ka gudoonay weyn iyo qalabkii biyaha lagu shubanayay waan ka gudoonay iyaguna way ku mahadsan yihiin si kastaba ha ahaatee deeqdan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli lagu guda jiro farxadda munaasibadda ciidul adxa iyadoo ay layl diran yihiin dadka ku dhaqan xeebaha gobolka awdal dhibaatadii ka soo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka daayay gobollada awdal iyo salaal oo garaaftay naf iyo maalba balse iyagu aan weli ka helin hay-adaha samafalka iyo xukuumadda somalilan gargaar bidi-aanaadtinimo oo lagu sabato bixiyo dadkaasi walow ay dadkani ka dhursugayaan deeqdii ay ku jabooday hay-adda qaramada midoobay iyo dowladda soomaaliya oo ayna weli ka warqabin dadkaasi meel ay ku baxday mustafi xuseen cabdi mustafa garbo telefishinka caalamiga ee badda 24 TV magaalada garbadadar